الحمد لله علم القرآن علم الإنسان ما لم يعلم وحان سلام يا بلشوين تصوماليات مروال باقي جوغان دوني الدافة ديدا وحان سيقارا او سلام يا شقاقير او كان دعلي قبل كشابي لده هوسي او قارهان دقمدا او ديقلا ديقان كهوسي ماذا اللي يراه بريره عندما حوق الدلكة كم ديهين عيدا كجرجر أي واحد سميين لوقف لوقف أو مواطنين أو كتير سن دجان هذا دجان ك دجمدة أو دجلة دجان كبريرة أي أيقو كي يمد بروح هذي أو شق شق بالمد كودي سوق بصدين oo ay ka yimaadeen beerahoodii beerfalashadoodii ayaa intii la soo qabtay ayaa indhaha laga soo xiray golobkaasna waxa galay ciidamada xooga dalka anaga ka xildhibaan ahaan ka deegan ahaan ka Soomaali ahaan ka shabeelada hoose ahaan waxaanu cusanaynaa ciidamada labadaas qof waxa lagu sameeyay golobfal inta indhaha laga xiray ayaa la toogtay dig ayaa lagu galay meeshaas anaga hadaan nahay golaha shacabka ma ogolni in qof bini'aadamka xuquuqdiisa lagu tunto waana mabaadiida qodob dastuuri ah oo dastuurka golaha shacabka ay ku jirto waxaa la sameeyay in labada qof indhaha laga soo xiray oo ayagoo maxkamad la saarin sharci lagu soo ogin aan sharciyad lagu hayn ayaa waxaa lagu sameeyay indhaha inta laga soo xiray ayaa la toogtay qodobkee ayaa dhigaya marka in qof shacab ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah xataa hadduu dambi galo in maxkamad la saaro oo maxkamaddu lagu soo ogo oo qodob dastuuri ah loo xigsado oo maxkamaddaasi in la saaro mooyaane maxaa dhiga qodobka dhigaya in qof shacab ah la soo qabto indhaha laga soo xiro la toogto qodobkaas ayaan dowladda ka cusaneyna mid kale si degdeg ah dowladda waxaa ugu baaqayaa annaga ka aniga ka xildhibaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeelada Hoose degmada Aaw Dheegle deegaankaas Bariire go'aanka laga qaatay ee ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen gaar ahaan Gorgor waxaan ka codsanaynaa dowladda inay tilaabo sharci ka qaado askarigii sameeyay ama guutadii markaas sameysay oo golofalkaasi gashay waxaan codsanaynaa in la soo hor istaago maxkamadda xoogga dalka maxkamadda Soomaaliya annagoo ka duuleyna in muwaadin walba aanan lagu godofalin xaqiisana aan la gelin qof walba muwaadin Soomaali ah xaq buu dalkan ku leeyahay xaqa uu ku leeyahay cidna kaga gamban maayo cidna kaga heebsan maayo waxaan cusanaynaa in dowladda Soomaaliya dadkaasi labada qof ah dhibaatada loo geystay laga soo miro dhaliyo oo la sheego sababta arrintaasi loo kasbaday gobolka Shabeelada Hoose dhibaato badan baa ka jirta annaga dhibaato waxaa nagu haya nimankii nabadiidka ahaa ee shabaabka ahaa waxaa haddana ku soo darsoomay dadkii askartii ama ciidankii xoogga dalka ahaa oo dadka shacabka ilaalinayay shacabka arrimahooda iyo howlgalkooda ayaa si naxariis dara ah arrintaas ku filiyay dowladda waxaan ka codsanaynaa maxkamadda waxaan ka codsanaynaa dadkii qodobkaasi galay in maxkamad la soo hor istaago oo ma garanaysa qodobka la waafajiyay ayaan cusaneynaa wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.